magaalada caynaba maanta waxaa ka dhacay mudaharaad xoogan oo silmiya kaas ay soo qaban qaabiyeen shacabka ku dhaqan magaalada caynaba mudaharaadkani xoogan ayaa ah mid ay dadweynuhu si weyn uga soo horjeedaan gudoomiyaha gobolka Saraal Cali Maxamed Faarax dadkani mudaharaad ayaa isugu soo baxay goob fagaara ayaa ku dhawaaqay ayaa ku dhigay yarayay kaga soo horjeedaan gudoomiyaha gobolka Saraal Cali Maxamed Faarax kaas oo sheegay inuu gabi ahaanba ka gaabiyay horumarka iyo waxqabadkii gobolka Saraar waana kuwan qaar ka mid ah dadkani mudaharaad ayaa la hadlay warbaahinta de isaga gobolka uga wakiilo madaxweynaha uga wakiilo dadka mar qure ma aanu soo arag miyaa aragteen weli isagoo idin dhexmariyo caafimaadkiina eegaya madaxweyne haddaad maanta bare saabka weydiiso degmooyinka uu xukumay gobolka Saraar waa waxa weeye jawaabtu waa maya weeye bare saabka maatada halkaa fadhida ee waxa weeyaan habeen walba mid submaaya iyo mid jadeecaysan iyo mid geeriyeysan iyo mid gaajo ugu baktiyaya halkaa baahidu keentay dantu keentay soo barakacay dhagadka jooga ee aan hooy ku haysan ee aan hanti ku haysan bare saabka yidhi waxa weeyaan waa ummad daydaya ma bare saabba mise foodu wada waxa weeyaan foodu wada mid laga dambeeyaa buu dee wada cid kastaa ka dambaysay waxaan leeyahay madaxweynaha axmed maxamed maxamuud siilaaye waxaan leeyahay dadkii waxa weeyaan kulmiyo ku doortay kursigaad iminka ku fadhida ku saaray baanu nahay dadka maantana heeganka u ahee maanta muxaafidka kulmiyaana waanu nahay 1600 oo qoys oo aan bare saab war ka haynin oo aanu isa soo dhex taagin oo hooy aan haysan hantina aan haysan waxa weeyaan caafimaad daryeel caafimaadna waxa gobolkan ka jira dhibaato aad u weyn iyo nabadgelyo xumo uu ka abuurayo gudoomiyaha gobolka Saraar bare saabka waxaa laba habeen halkan ku xidhnaa xoghayihii gobolka Saraar waa mas-uulkii saddexaad ee gobolka sifo sharci darrana uu ku xidhnaa saakana heer ilaalinta iyo maxkamadda ayaa waxay ku soo daayeen markii ay waayeen wax dambi ah oo loo hayo waxaa kaloo jirta ganacsatooyin shacaba oo uu gudoomiyaha gobolku ku haysto lacagihii daynta ahaa ee gobolka ku lahaayeen oo uu si sharci darra iyo awood ku hortaagan yahay sharciguna ma aha kala sarreyn xukuumadda iyo xisbiga kulmiyaba waxaan leeyahay gobolkan Saraar waxaa ku nool shacab aad u wanaagsan oo idin taageersan gudoomiyaha gobolku yaanu iskii nacsin ee aad iyo aad uga fiirsada waxna laga qabtaa xeer ilaalinta iyo maxkamaddu kadib markii ay si sharci ah u soo daayeen oo ugu soo celiyeen xornimadiisii xogayaha gobolka Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad waa qodobka labaad gudoomiyaha gobolka ahna bare saabka waxaan u malaynayaa xilkii loo soo igmaday wuxuu ahaa inuu gobolkan horumar gaarsiiyo horumar uu gaarsiiyo daaye qolkii uu soo galay markii naloo soo bedelay kama soo bixin haddaanu nahay xisbiga kulmiye gobolkan mid u hanweyn buu ahaa dadkiisuna waxay wada hayeen kulmiye wixii kaga dhinma hawu raaco gudoomiyaha gobol ama bare saabka isagoo hagraday isagoo garan waayay waajibkii loo soo igmaday isagoo shacabkiisii aan meel ay waxay qabaan ku imaqo shacabkaas waxay qabaan hal maalin ka madaxweynaha waxaan u sheegayaa ninka bare saabka ee gobolka Saraar uu soo dirtay dadka abaartu ku dhacday ee halkaa yimi weli bood biya uma keenin oo sooma eegin hindiyi ku maqnaa laa bilood wuu iska yimi xukuumadda xusbiga kulmiye bare saabka gobolka Saraar haddaad ka bedelin oo aad wax ka qaban iyo cadaalad darrada ka taagan gobolka xisbigow sii reebad gobolka Saraar ka taagan tahay hadhow baa naka neersan musabixiyo niman taltala inaydo xareer togdheer niman carisyadan mugaalayd cagaadhigayn haiska tego ee maxaa igu soortade adduunkiyo baxay niman ehelba mu aha ee ka subaagtay mu iman ma baridine maxaa igu baashir waxaanu idinka codsaynaa oon mar labaad idinka codsaynaa bare saabka in aydun si toos ah nooga bedeshaan oo aydun mid wax kala garanayo oo aqoon leh oo sharciyaqaana inaan noogu soo bedel dhanka kale gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo ay warbaahintu wax ka weydiisay mudaharaadkan iyo eedeymahan ay u soo jeediyeen shacabka gobolka Saraar ayaa gabi ahaanba iska fogeeyay eedeymahaasi sidoo kale gudoomiyaha ayaa warbaahintu wax ka weydiisay khilaaf akeen oo muddooyinkii u dambeysay u dhexeeyay isaga iyo xogayaha gobolka Saraar waana kan gudoomiyaha oo ka jawaabaya arrimahaasi waxay ka cabanayaana dadka waanu soo dhaweynaynaa waanu qancin doonaa insha allahu bismillaahi kariim
sida la isheego la qotiyashayna waa dad soo barakacay xoolo ka dhamaadeen waxaan anigu ka hakranayo oo ka celiyo gargaarina adeertaanu waxaan leeyahay ma jirtaan leeyahay haddii aan la dafireyna gobolka intaan joogo waxyaalo badan baa ka qabsoomay taageeradii muxuu ahaa xisbiguna sidiisiba u taagan yahay wax anugu aan sababay oo dee oo ay sabab aan anugu sababayna ma jirto qofku laakiin xisbi waa ka bixi karaa xisbina waa geli karaa dadku waa saddexda xisbi waa saddex qaran baa laynaa xisbiga waa laga gala xisbigana waa laa bixi karaa laakiin anu ciidan soo kaxay oona xisbiga kabal xisbi soo gal ma jirto xisbigana halkan dadku dadweynuhu taageero wanaagsan bikinta xadhigu ee waxa qof kasta oo dembi gala waa la xidhaa sharcigu wuu xidhaya buliiskuna xaq bay u leeyinaya waa xidhaan taasaan ku dhaafay markaa salabaan cilmi saciid salabaan kiiko wararka fogaan aragga xorta ee star tv caynaba.